sidaad ogtahay horumarka isboortigu wuxuu qayb ka yahay arrimaha lagu horumarinayo bulshada isboortigu waa astaan u gaar ah wadan walba laguna horumariyo bulshada lagu horumariyo soomaaliya waxay runtii ay kaalinteedii waxay hadda ka qaadanaysaa sidii isboortigu loo horumarin lahaa dhalinyaradu waxay fahmayaan macnaha isboortigu leeyahay ayagoo runtii guulo badan ka soo gaaray dalalka dibaddiisa ugu dambeeyay koobkii hadda CECAFA taas oo ilaahay mahadiisa waxaa iska leh xiriirada ka shaqeeya sida xiriir kubadda cagta wasaaradda isboortiga runtii mandatekeeda ama qorshaheedu uu yahay horumarinta isboortiga runtii islamarkaasna ay hoosyimaadaan xiriirada isboortiga runtii waxaan aaminsanahay qorshihiina loogu idmay eena loogu talagalay ee dowladdu ay noo idmatay ahayd inaan horumarinta isboortiga ka shaqeyno islamarkaasna horumarinta dhalinyarada aan ka shaqeyno agaasimiyaasha waaxyaha iyo wasaaradda inteeda badan diyaar ay u tahay laakiin cillad jirta awgeed wasiirka wasaaradda ugu sarreeya ayaa runtii muddo 3 sano ah runtii aan aaminsanahay inaysan wax horumara aysan ka sameyn arrimaha isboortiga taas dhibaatada ugu weyn ee horumarka isboortiga uu la horumari waayay tahay horumarka hadda la gaaray waxaa si gaar ah u leh mudnaanteeda iska leh xiriirada isboortiga iska leh sidaas daraaddeed waxaan shacabka soomaaliyeed u sheegayaa dhalinyarada isboortiga jecel iyo dhalinyarada kaleba in 3 sano ay noqotay wasaaradda waa diyaar dad aqoonyahanna waa joogaan laakiin barbaleemka wasaaradda wuxuu noqday wasiirka ugu sarreeya wasaaradda iyadoo runtii sharcigana ka tallaabaysa islamarkaasna dana siyaasadeed ku mashquulay horumarka isboortigu siyaasad ma aha horumarka dhalinyaraduna siyaasad ma aha sidaas daraaddeed waxaan idinku wargelinayaa annaga dhalinyaro ahaan diyaaraan nahay mar walba isboortigu waa socdaa dadku waa jecel yihiin dhiiggooda isboortigu ku shaqeeyaa horumarku ku shaqeeyaa laakiin qofkii mudnaa la rabay wasaaradda in la keenay lama keenin sidaas daraaddeed madaxda waxaan leeyahay in la idin ammaano oo social media laga ammaano madaxda ugu horreeya wasaare iyo madaxweynaha la yidhaahdo libaax laba ma aha qaranka lagu baabi'iyo oo musuqmaasuq iyo cadaalad darro looga shaqeeyo taas mid aan aqbali karna ma ahana haddii xasaanad xildhibaan wasiir lagu noqday ma aha in isboortigii dhalinyarada lagu baabi'iyo annaga waxaan diyaar u nahay annagoo xildhibaana xildhibaan baa nahay golaha shacabkan ka tirsanahay ma fiirsan karo barbaleemka dhalinyaradu haysto ma fiirsan karo horumar la-aanta isboortiga ka jiro waajibaadka laga rabay wasaaradda diyaar baan u nahay laakiin wasiirkii fulin lahaa wuu ka mashquulay habeen iyo maalin wasaaradda ma joogo waxaan loogu talagalay in laga shaqeeya ay ka shaqeysaa sidaas daraaddeed ma ceshan karna dareenkeenni waxaan diyaar u nahay inaan shacabka u sheegno inaan la marhabaabinin shacabka iyo dhalinyarada madaxdana lagu qaldin xafladaan jirin wasaaraddan qorshaheeda 3 sano ugu dambeysay waxyaabaha ay qabatay waxaa ka mid a in xaflad keliya la qabto oo 15 May maalinta dhalinyarada la qabto ballanqaadyo beena la sameeyo aan wasaaraddu waxba aysan qabanin wasiirka ugu horreeyo annaga mar walba waxaan dhex taaganahay dhalinyaradii laakiin ciddii hoosheesna la fahmi lahayd oo nala qaban lahayd ayaa naga hurdaysa sidaas daraaddeed waxaan leeyahay ra-iisul wasaare madaxweyne qof dhalinyaro ah oo wasaaraddan ka bixi kara 75% bulshadan waa dhalinyaro waxay u baahan tahay in horumar ay u baahan tahay dhinac walba ah haddii nabad la helo ayaa horumarka isboortigu oo nabadda ayuu ku dhisan yahay dowladdu wax badanay ku guulaysatay garoomadee dhisaysaa deyntii qaranka dalka waa laga cafinayaa wax badan ay xukuumadda qabanaysaa laakiin arrimaha dhalinyarada waxaan aaminsanahay wasaaruhu waa diyaar mar walbuu qabtaa laakiin wasiirkuu ka jiifaa marka anoo runtii aan runtii dhowr jeer ahayd inaan runtii aan hortiina soo istaago runtii idiin sheego madaxdii waa u gudbiyey laakiin waxaan runtii maanta aan diyaar u ahay inaan shacabka u sheego in wasaaraddu mandatekeedu waa horumarinta isboortigu ay ka gaabisay wasiirkuu ka gaabiyey laakiin annaga waan diyaar u nahay marka ra-iisul wasaare waxaan uga mahadcelinaynaa inuu isagu is-xilqaamay wax badan qabtay laakiin waxaan leeyahay ra-iisul wasaare in lagu ammaano oo xasaanad iyo xildhibaanimo lagugu ammaano oo golahaaga laga tirsanaado 75% dhalinyaradana ay yihiin dhalinyaro shaqo la-aana horumar isboorti u baahan marka ma codka 75% ayaa dooranaysaa mise qofka xildhibaanka keliya kuu codeynaya marka ani waxaan aaminsanahay in runtii ay tahay wax qalad ah wasaaradda horumarka badan oo la samayn karay lama samaynin marka waxaan rabaa maadaama waqtigu runtii isgurayo waxaan tala kusoo jeedinayaa in dhalinyarada laga fikiro 75% si dalkan horumar uu gaaro marka waa mahadsantahay.